سياسي عبد الله يا احمد دوخو الابقالي محمد ياسين او شيغي اني كاتيرسناين غولها دخي حزبك معارض كه ودني مري صحافته كولا هادلين مغالدا هرغيسه waxay shaaciyeen inay xubnimada golaha dhexe xisbigaasi gabi ahaanba iska casleenayo ka horeeyay xisbigaasi iyagu arimahan ka hadlayna waxay tilmaameen magacay wax weey abdullahi ahmed oo ku magac dheer siyaasi abgal aan maanta ay taariikhdu tahay 8 bishii 2aad 2017 ka aan waxa halkan ka cadeynaya aan anigoo ka tirsanaa xisbiga wadani xubin golaha dhexe isla markaana ah ninkii xafladii ugu horeysay ku qabtay gobolka Togdheer isla markaana xubno aan ugu firfircoonaa gobolka Togdheer kamid aha waxaan halkan ka cadeynaya inaan iska casilay xubintii aan u hayay xisbiga aan sida awgeed halkan waxaan uga sheegayaa taageerayaashaydi intii aan la soo tashaday intii aan la soo tashanba inay sida ula socdaan inay raali ku ahaadaan taladu waxay ka go'aysaa iyaga aan waan iskula noqonaynaa halkii aan u guuri doono iyo meeshii maskabkayaga aan ku garanana waan u geli doonaa inta waxaan raacinayaa wadanka abaara ka jira ilaahay ha naga soo jabiyo ilaahay roob ha noo shubo waxaan leeyahay ummada Soomaaliland dhamaanteed waa inay ka yeelato istaraatiijiyad abaarta waa inay ka furato akoono maanta hadii roob ku do'o birta abaar kala imanaysa inankaan waxba u sii dhiganin marka waxaan halkaa ku boorinayaa raas kasta inay ka furtaan akoomo ay ku ritaan wixii ay abaaraha ugu talagaleen waayo inay ku beeramalihin bad waxba kama soo saaro waa hawl ino taala oo ina sugeysa anigoo magacaygu yahay siyaasi maxamed cabdi yaasiin kana mid ahaa xubnihii golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee wadani isla markaana ahaa xubin ka mid ah xisbiga mucaaradka wadani marka hore waxaan halkan ka cadeynayaa inaan iska casilay xubinimadii iyo xilkii ahaa golaha dhexe iyo wixii shaqo aan u hayay xisbiga mucaaradka wadani inaan iska casilay maanta oo ay taariikhdu tahay 8 bishii 2aad 2017 waxaan halkaa aan istiqlaaladkii bacdi aan taageerayaashii mugga iyo miisaanka lahaa ee ka soo jeeday deegaamada aanu ka soo jeedno khaasatan degmada Qoryaale degmada Gebegebe degmada Burco iyo meel kasto ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa go'aanka aanu qaadanay sidii ay kii horeba noogu taageereen kana inay noogu taageeraan gurmadka abaaraha waddanka ka jira khaasatan gobolada bariga ka jira waa abaar aad iyo aad u daran gurmadka abaaraha waxaan ku baaqayaa in aad iyo aad loo xoojiyo xagga xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay iyada xilka saaran yahay xukuumaddu ay gurmadka xoojiso qurba joogta waddanka waan ugu baaqayaa Ismaan Ahmed Ismaan Star TV Hargeysa.